waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyay garoon kubadda, taasi oo ka duwan garoomada ku yaala magaalada Jowhar, waxaana uu ka samaysan yahay garoonkani roog coos ah. Waxaana daahfuray wariyaal ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha CNN iyo City FM. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha. magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa taariikhda markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyay garoon ay ku cayaaraan ragga cuslaaday, waxaana garoonkani uu yahay mid ka samaysan rooga cooska, isla markaasina loo sameeyey nidaam bilicdiisu ay qurxan tahay. waxaana lagu furay qaar ka mid a saxafiyiinta ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ku kala cayaarayay magacyada idaacadaha CNN iyo City FM oo labadaba ku yaalla magaalada Jowhar. waxaana xusid mudan in ciyaaryahanadii ku soo bandhigay ciyaarta ama furitaanka foosterkan ay ka mid ahaayeen wariyaal ka shaqeeya telefishinada kala duwan ee Soomaaliya. qaar ka mid a ciyaaryahanadii furay munaasabaddan lagu furayo foosterkan ayaa ka hadlay. asalaamu calaykum, ramadaan kariim ayaan leeyahay halkan. waxaan ka salaamaya dhammaan baaxda idaacadda, labada idaacood CNN iyo City FM ayaa halkan ka salaamaya. run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay guusha aan ka gaarnay dhigeyna kooxda halkaciyaareys magaca City FM. aniga ayaan koo ka ahay, waxaa ka dhimay laba gool ayaan ka dhimay. Raxiim, waxaan halkan ku daafurnay caawa foosterkii laga furay xaafadda Bulubaley, Bulubaley Stadium. waxaana ku ciyaaray laba koox oo ka hadlaysa saxafiyiinta. maasha allah, waxaan ahay dadka laga badshay guushiiraan dadkaana ka mid yahay, haddana ku soo dhaweynaya isla. aad ayaan ugu faraxsanahay kulan ciyaaradkan loogu talagalay labada kooxood ee dhanka saxafiyiinta CNN iyo City FM. kulankiisa badan ayaa ka dhacay caawa garoonkaasoo markaasi lagu daafuraayay saxafiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. mas-uuliyiinta garoonkan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku cayaari doonaan ragga cuslaaday ayaa iyagana ka yiri waxaan dadka maaragta aan usoo bandhigaynaa qaabo kala duwan si aan gobolkeenna Hirshabeelle aan ku horumarin. intaas ayaa la soo gudbiyay. bismillaahi raxmaani raxiim. ilaah baa maanta iska leh xusid mudan in gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle oo la dhigay roog, waan ujeedaan malaynaa maasha allah. ilaah baa mahadaas iska le, waayo raggii cuslaaday ayaa loogu talagalay inay maaragtay cayaarahan ay dheelaan. marka waxaa diyaar unahay marwi, annagana waxaan nahay dadkii kasoo shaqeeyey hawshaan isku taxluujiyey. marka waxaan leeyahay dadka cuslaaday ha imaadaano stadion Bulubaley. waa markii ugu horeysay oo garoon noocan oo kale laga furay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana tan ay qayb ka tahay horumarka iyo bilicda caasimadda Jowhar. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.